kusoo dhawaada daawadayaal wararkii ugu dambeeyay dagaal culus oo ka soconayo magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool ciidamada SSC khaatumo oo jilibka u dhigay ciidamada Soomaaliland oo saaka weerar ku soo qaaday magaalada Laascaano iyaga oo ka soo weeraray magaalada labada jiha ee kala ah bari iyo galbeed ciidanka SSC oo sidoo kale soo bandhigay maxaabiis ay ka qabsadeen ciidamada Soomaaliland iyo gaadiid dagaal halka sidoo kale ciidamada Soomaaliland ay madaafiic la soo dhacayaan gudaha magaalada xukuumadda Soomaaliland oo warka soo saartay dagaalka ka qarxay magaalada Laascaano sidoo kale ku eedeysay maamulka Puntland inay soo abaabushay dagaalka oo ciidamadooda lagu weeraray saldhigyada ay ku sugnayeen iskana difaaceen kooxihii weerarka ku soo qaaday xaaladda guud ee magaalada Laascaano oo kacsan iyo wararkii ugu dambeeyay khasaaraha dagaalka ayaa daawan doontaan daawade hadii aad nagu cusub tahay nagu soo biir channelkan subscribe saar muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro waana mahadsantihiin ayna ku bilownay daawadayaal magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool ayaa waxaa dagaal culus uu ku dhaxmaraya ciidamada Soomaaliland iyo waliba ciidanka deegaanka ee SSC khaatumo dagaalka ayaa qarxay kadib markii ciidamada Soomaaliland ay isku dayeen inay weerar ku soo qaadaan magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool dagaalka dhaxmaray ciidamada Soomaaliland ee weerarka soo qaaday iyo waliba ciidamada SSC khaatumo ee deegaankooda difaacanayo ayaa waxa uu ka dhacay jihooyinka bari iyo galbeed halkaasi oo ciidamada Soomaaliland ay ka soo weerareen dadka deegaanka xilli ay doonayeen in ay la wareegaan magaalada Laascaano aroornimadii hore ayuu dagaalka ka bilowday dhanka bari iyadoo ciidamada SSC khaatumo ay jilibka u dhigeen ciidamada Soomaaliland ayna ka guuleysteen sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada SSC khaatumo intaasii kadib ciidamada Soomaaliland ayaa waxay isku dayeen inay magaalada ka soo weeraraan dhanka galbeed iyadoo sidoo kale madaafiic ay ku hoobanayso magaalada oo ay meelo fogfog ka soo tuurayaan ciidamada maamulka Soomaaliland ee looga guuleystay dagaalka ciidamada SSC khaatumo ayaa waxay sheegeen in ay ka guuleysteen ciidamada Soomaaliland dagaalkaasi oo ay dib u riixeen ciidamada Soomaaliland ee hadafkoodu ahaa in saaka ay la wareegaan magaalada Laascaano waxaa ciidamada SSC ay soo bandhigeen qaar ka mid ah hubkii ay ka qabsadeen ciidanka maamulka Soomaaliland iyagoo sidoo kale sheegay in maxaabiis tiro badan ay ka qabteen intii dagaalka uu socday qaar ka mid ah maxaabiista gacanta lagu dhigay oo la sheegay inay ka soo joodaan Boorama ayaa waxaa ku jira dad da'ah oo ka tirsanaa ciidamada militariga Soomaaliland kuwaasi oo dhaawacyo qabo kuna dhaawacmay dagaaladii ku dhaxmaray dhanka galbeed ciidamada Soomaaliland iyo ciidamada SSC khaatumo ciidamada SSC khaatumo ayaa sheegay inay iska difaaceen dhammaan isku daygii weerarka ee ciidanka Soomaaliland isla markaasina ay sii wadi doonaan difaacidda magaaladooda waxaanu ka kicinay guriga gobolka ilaa iyo maraakiib waanu wadnay gaadiid fara badan oo gaariga suuqa ugu horreeya waa ka qabsanay gaariga beeya waa haysanaa waxa weeye khasaaraha maytoodiyo waxa weeye dhaawacoodii maxabiis soo jira ma laha waxa weeye haddana ciidankii wuxuu ku sugan yahay talsi goocacade ayaa xabadii kale ka socotaa guushii ciidamada SSC baa haysta waxaanu ka soo qabanay
عبد الله يوسف محمد سبن كاسر كوكب وعيد ماذا حقو دير ركاتي عن كاس السي او قاريغان سو قيل ودوموكا سو قبتاي عيد ماذا ايا قحان تقوها يا قاريغان تقال علوس وصاك مركا لك قر حي مقادة لا سعانوت وبابورتي لغا سو قبتاي سوماليا محل لديز والصومالي فوي ستيف محل لديز هو اي هايستار صومالي هو اي هايستار لو اقبل هو اي هايستار لو اقبل ان شاء الله dhanka kale xukuumadda Soomaaliland ayaa warka soo saartay dagaalka ka dhacay magaalada Laascaanood waxana wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Soomaaliland ay sheegtay in kooxo huwan ah oo isugu jiro ciidamada maamulka Puntland argagixiso iyo waliba sidoo kale kooxo nabadiid ah oo ku sugan Laascaanood ay dhankooda weerar ku soo qaadeen wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland ayaa iska fogaysay in ciidamadooda ay weerar qaadeen waxana ay sheegtay wasaaradda إن عيدا مدى فريسي مهودا لغوصو ويرري لنا عباري اي مغالدا لاسعانود اسلامر كاسين اي اسكد دفاعين كوحيه ويرر كاكوصو قادي وحا عيدا مدى سومالي لان سي ادق اي اسكد دفاعين ويرر كايصو قادين كوحا هو انتا اه او اي هقامين ايصو بونت لان يدو مرنبا عيدا مدى آن ويرر اهين سيدو كلانا ilaalin ayo xabad joojintii xukuumadda ay ku dhawaaqday ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliland xukuumadda Soomaaliland ayaa sheegtay in mas'uuliyadda weerarkan ay qaadayso maamulka Puntland iyo kooxaha huwanta ah oo ay hoggaaminayso ayna ka mid yihiin kooxaha argagixisada ay ku tilmaameen sidoo kale Soomaaliland ayaa sheegtay in dagaalkan ay soo qaadeen ciidamada Puntland iyo kooxaha argagixisada ee isgarabsan ayo uu aha mid muddooyinkii ugu dambeeyay laga soo shaqeeyay abaabulkiisa meelo badanna laysaga yimid ciidamada Soomaaliland waxay sheegeen inay ka jawaabeen weerarkaasi ay soo qaadeen Puntland iyo huwanta la socoto jawiga guud ee magaalada Laascaanood ayaa ka duwan maalmihii hore oo waxa kacsan xaaladda magaalada iyadoo madaafiic ay meelo fogfog ka soo ridayaan ciidamada maamulka Soomaaliland madaafiicda ay soo ridayaan ciidamada Soomaaliland ayaa burburiyay goobihii garacsiga ee dadka shacabka ah iyo waliba sidoo kale goobaha danta guud intaas ayaanu ku soo gabagabeynaynaa daawadayaal warbixinta dagaalka Laascaanood ka soconayo wixii ku soo kordho wararkeena soo aadan ayaad ku daawan doontaan haddii aad ku cusub tahay channel-kan subscribe saar fadlan sidoo kale muuqaalka like saar si saaxiibo badan u gaaro waana mahadsantihiin